aynu ku bilownay gabar yar oo maalmihii la soo dhaafay la weysanaa ayaa maanta meedkeeda oo dugsi ku jira waxaa laga helay gurigooda oo ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir arintaas oo ah hadalhaynta dhinaca baraha bulshada ee maanta Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa la socday Xuseen soo dhaw arintan sida uu dhacday baa leeyahay maxay tahay wararkii ugu dambeeyay ee dhacdadan la xiriirtan Heleno burhaan waa mahadsan tahay Allah naxariisteen Nafiso Umar Cabdullaahi oo sidoo kale la yiraahdo Nafiso Geelle oo 10 sano jir ahayd oo saddexdii maalmood ee la soo dhaafay la weysanaa ayaa saaki waxaa meedkeeda oo labada gacmood iyo labada lug ka xiran lagu dhax arkay isla gurigii ay ku nooleed oo ay deganaayeen hooyadeed aabaheed iyo walaalaheed oo ku yaala xaafadda Kaawagoday degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir waxaan la ogeyn ilaa hadda cidda ka dambeysay in gabadhan la dilo laakiin xubno kamid ah ciidanka booliiska Soomaaliya ee degmada Dharkeenley iyo saraakiil ka tirsan hay'adda dambi baarista ee booliiska Soomaaliya oo aan la hadlay waxay xaqiijiyeen in gabadha jirdil xoog leh oo ka muuqdo korkeeda oo si weyn loo jirdilay sidoo kalena markii la dilay kadib lagu riday laba digsi oo waaweyn oo gurigeelay oo digsiyada wax lagu karay xilliyada xaafaduhu wax ka jiraan ama ay duceys alla bariga ka jiro labada digsi ayaa mid kamid ah lagu riday kan kale waa lagu daboolay korka waxa laga saaray joodari waxaana la weysanaa saddexdii maalmood ee la soo dhaafay la sheegay waalidkeed ay raadinayeen 7 qof ayaa gurigaasi ku noolaa ciidanka booliiska ee degmada Dharkeenley ama saraakiisha booliiska waxay sheegeen in 7 qof way ku jiraan hooyadii iyo aabihii gabadha dhalay ee xireen isla markaana ay socdaan baaritaano falkan ku saabsan waxay noqotay arrin la yaab leh dadka aad u hadalhayaan lamana oga waxa sababay iyo cidda ka dambeysay su'aalaha dadka aan weydiinay waxa kamid ah in guriga uu ahaa guri cidla ah oo waalidka oo maqan gabadha inta la dilo dibadda lagu soo dilo la keenin karay iyo inuu ahaa guri mashquul badan oo aan fursad loo heli karin waxay sheegeen guriga inuu ahaa guri mashquul badan dad badan ay ku noolaayeen xaafadda degan yahayd waani waxyaabo badan isku dhex qasayna u baahan tahay in la baaro saraakiisha booliiska waxay sheegeen laftirkooda inaysan faham badan helin laakiin kiiskan uu cusub yahay baaritaanka hadda uu socoyo wiil ilma adeer ah gabadha la dilay Allah u naxariistay oo aan goor telefoon kula hadlay ayaan weydiiyay sidii wax u dhaceen Xuseen Cabdulle oo maanta ma garan gabadhu Nafiso Umar Geelle ayaa la yiraahdaa ilma adeer anahay waa gartay gabadha waxaa la waayay xalay meeyahay hore haye 12 saac waxay ka timid iskuul waa gartay iskuul markaa ka timid waxay tiri inta anda soo gadanahay isuga waa gartay gabadhii markii waxaa la tawaadiyay 3 saacadood oo kale ama hal saac bar meelaas waa gartay markii la waayay waxaa la yiri gabadhii waa la waayay markaas la raasay xalay waa la raasay shalay waa la raasay quraan adiga dada culimada iska timid dad baa yimid meel kasta oo meediya iyo meel kasta internet waa la geeyay magaran waa gartay al-ultimo digsi amuureed waa taqaanaa malaha ama digsi zabeed haye ayadoo ku dhex jirto digsi kalena uu korsaaraya joodari uu korsaaraya ayaa waxaa la dareemay ur waa gartay Xuseen oo horta yana ka badanin gabadhii saakay ayaa la helay markii saas loo arkay ay kala ordeeno dumar waa taqaanaa saxlool jilantahay wala kala hel magar guriga yaa la deganaa ma hooyada iyo aabeed kaliya deganaa ma dad kale guriga degan guriga hadda markii waxa la ii sheegay wiil oo 20 jir oo hooyadeeda ilma afreed ay yihiin haye inuu joogay ku noolaa mid kale yarna uu ku noolaa mid kale hawareer waa ay ku nooleen ma joogan ragga way joogaan hadda waxa loo waday sayidida jiraan gabadha xaaladeeda markaan fiiri ana gacan ku qorto madaxeeda soo dhaxsin garan haye maxaa ka muuqday jirkeeda ay ka muuqday wax bii kulul lagu shubo oo kale oo doxola ama biiga istamarag waa gartay korka dhan wada saamay horta waa gartay indheeda banaanka ay ooleen arabkeedana banaanka waa lima garan maxay idin la muuqataa ma qof inta dibadda lagu soo dilay gurigeedii la keenayba mise qof guriga lagu dilay maxaa idin soo baxay waxay ka muuqataa qof horta markii guriga banaanka lagu soo dilo la keeno haye wala fahmi karaa moogtahay waa gartay an gurigeeda meeshii lagu dhax dilay oo habeenkii weli saqda dhax la dilay oo muuqata maxay yeelay digsi meeshii la guriga ay jiifinaysay ayaa lagu guriga ma guri cidla aba mise waa guri dad ku nool yihiin oo fursad aan loo heli karin qof lagu dilo 3 qol oo isku go'an oo cidii ay degeeda aabaheeda gobol ku maqnay hooyadeedana waa joogto
burhaan gabadhan dhimatay allah u naxariistay nafise cumar cabdulaahi waxaan la hadlaa aabaheed cumar cabdulaahi oo cumar geele loo yaqaano oo hadda ku sugan saldhig ee ciidanka booliiska soomaaliya maamulahan oo ku yaala degmada dharkeenley waxa uu sheegay inuusan arrintan ka hadli karin gabadhiisa maalmahan dhan uu weysanaa cidda ka dambeysa falkan ogeyn la yaabna ay ku noqotay intaasaan kasoo xiganaya uu ii sheegay isagoo xabsi ku jira sidoo kale waxaan isku dayay inaan la hadlo hooyada gabadhan oo lagu magacaabo ruqya cabdiqaadir telefoonkeeda waxaa iga qabatay qof kale oo dumara waxay ii sheegtay in hooyadu xanuunsan tahay haddana ay xarun ciidan joogto oo aanay hadli karin marka wixii warar ay kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku baahin doonaa waa mahadsan tahay xuseen cabdulle sidaas aad maqlaysaan wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaan ku baahin doonaa wixii kusoo kordhaa barteena